برا سبكة قبل كساح وكان معجز فعلا دقة مقالة بربرا عبد الشكور محمود حسن عدني إياه ولو ذا ندع عافمات كاي قبل كساح أيا ساكا أسيو ذا جيرا واحد ودقا حديقين اسم اللي وكل دين دونو حروب تاهوية ذا يبدا لانكا أي حفظو ذا جيرا أي مقالة بربرا دقة مقالة بربرا أيا نشيقي إن اسمها أن أي سكاشن دونان مشروع جي بي إر جي دولة دوسي يولي بها دولة دحي وحانا كاميدا هذا الذي يهي مسلمين تو هالكا أسي ساكا كتشيريين سيدة تن marka labaad waxa maanta farxad weyn noo ah in horumarkii sanadlaha ee ka socday degmada Barbara halkiisii uu ka sii soconayo waxa Ilaahay ugu mahadcelina in Ilaahay subhanahu ta'ala noo suurtageliyay in sanad walba qorshihiisu uu ku bilaabo kuna dhamaado si loogu talagalay oo aan Ilaahay subhanahu ta'ala noo saxiray hadii abaartamaadana uu diplomatkii socdo hadii olole yimaadeeyo doorashadaana diplomatku umadu sideedu u socdo marka halkan waxaan ka dhisanaa waad lagu tala galay maxaan ku aadaa markii hore habeenka baa laga oomin jiray dibadna waa la bixin jiray laakiin hooyada markii hoomasho waadkan waa lagu nasinayaa 4 saacadood waa lagu haynayaa halkaas aadna lagu baxnaanayaa iyadoo caafimaad qabta hooyada ka baxaysa aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay maanta waadka halka laga dhigayo oo hoomasho u baahan tahay 4 saacadood iyo in ka badan bal la baxnaaniyo waa Ilaahay mahadi waxaan dadweynaha reer Barbaro ugu baaqayaa ashuurtii ummadda laga qaadayo dib u gelinayo maayarkii magaalada iyo dhammaan maamulkii dowladda hoose ay 4 saacadood la shaqeynayaan waxaa loo qabanayaa inay ilaashadaan Yasiin Jamali telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV magaalada Xeebta Barbara